يقولي أن باسبورك السداسي السداسي السداس دعوت باكو طالن بالجوري بس شرعي ولا جاء الشدي شرعي ولا جاء الشدي قبل السداس ميمون أحمد آدم أيا كصو كاسو حدا شرعي وأنا كقولي أن ما حد عايز وكيقولي أن دعوت يربي قصة لكن دملا شرعي جناك تبا يجي الشتي وحي دكت فريتانك وحي دكت دعوت ده شنات أفرتيدي مركو أنا وسوق اللي أيه يند دعوة دقتي علشان أي دعوة وحدي إنه شرع قادنين بعدين سيد مرك هايت أنا واسك عمص دختر كعادي جرا ويراعي جري أورك وسوء إيجي جرا مرك أنا كار إنتو هرا كار مهيسن كار فرانسيس مهيسن فرانسيس كأيار لبجر إيماني laba jaar marka iimaane kaarkii faransiiska ayaa sameystay ee isku daweynay ah buluuga ee wadanada kale isku daweeyo kiiba sameystay marka waad lacag buu bixin jiray intii hore intii uurkayga hore intii u horeysa uur yarada lacag buu bixin jiray marka gabadha dhaqtarka nagu tiray dhaqtarka soo sameystay gabadha waa ajahay faransiiska kaarka soo sameystay waa iimaane faransiiska kaarkiiba soo sameysanay marka kaarkii soo sameysanay waa soo noqday kaarkiiba isku daweyn jiray way saraaci jirnay dhaqtarka uu yiraa jiray iga ma hadii jiray mar walba uu yiraa jiray sidii markii uurka lahaa waa isleen jirnay ma way uurkaygu wuxuu haa walaa ama sadaalka ma aqaan waa isleen jirnay mar walba uu ila dagaaltami jiray marka isleyno aniga uur la telefoonku iga qaadanaya aniga waan ninka iga xog weyn markuu telefoonka iga qaato uu i duubi jiray bacdeen telefoonkiisu soo qaaday hata wax sameysid waa ku duubayaa علشان waa aamusaa marka ani waa aamusaa ku qaato telefoonkiisa ani waa aamusaa halka jooji maadaama uu sharciyi la cancel gareeyay soo farashisku aadi kara wuxuu ku aadiyay sharci yar buu haystay oo kaar yar buu haystay uu ku aadi jiray kaarka marka wadanka dib uu ku ex marku soo socdo waxba lama weydiinay laakiin marku sii socdo ayaa la weydiinayay aw sharciyi wuxuu oranay sharcigaygu waa sugaya waxay tagayeen meeshay tagayeen inta kaarkiisa qaadan ayay meesha aadayeen markaabay arkayeen sharcigu malaha inuu ku jiro ma garanayo markaaba lagu oranay marka dambe aad soo martay sharcigaaga ku soo mar sharcigaagu saxa ku soo mar baa lagu oranay cabdeen waa walahayaa warqadihiisoo dhan waa hayaa kaararkiisa waa hayaa dac wax walba anigu waa kasoo wala seef garaysta gebi waa hayaa wax iga maqan ma jirto bacdeen sidii kaarkii ani waa dhalay markaa dhalay horta maya intaana dhalay istaqfirullah waa isleyn jirnay mar walba uu ila dagaaltami jiray markuu telefoonka iga qaado telefoonku iga qaadi jiray ninka xooga badan anigu waa qaylin jiray albaabka dibadda ayaa ku carari jiray albaabka dibadda markaa ku carara uu isoo qaban jiray maxaan buskud haa marka jaararka maqli jiray dhowr jeer anigoo xaamila anoo xaamila haynayanoo xaamila ayay askartu yimaadeen marka meelahan buu calaamado igu soo samayn jiray qoorta waxaa shalmada hagoogan ee baatiga markay askartu laba mar walba laba imaan jiray laba marka imaan jireen laba imaan jiray askarta markay laba imaadaan midna isaga u qaadanaya midna aniga aniga qolka ila galaayeen markay qolka ila galaayeen way i weydiinayeen maxaa kugu dhacay anigu waa qariin jiray waxba iguma dhicin waa iska soconay okay ma tahay haa okay baa nahay waa iska soconayeen askarta saddex jeer bay tiraba imaadeen way iska soconayeen mar walba imaadaan waxaa ku oranay waxba ma jiraan waxba ma jira guriga hataa quruuda waxaa jajabinay aniga isaga keliyata weeyaan dhulka uu nadiifinayay markaaba wuxoo dhan buu tirayay nadiif buu ka dhigayay nadiif calashaa inaana taraas ba laga arag meesha nadiif buu ka dhigayay bacdeen sidii markay ahayd ani waa dhalay maasha allah reerkoogii waa heshiinay istaqfura manu heshiin horta rabadaantii labadii kun saddex labaatankii bay mise labay labaatankii bay ahayd saddex labaatankii baa ka filaa rabadaantii ha saddex maxaa afaraatanka ku jirna maalinka saddex labaatankii baa ka filaa ayaa markaa rabadaantii anigoo foola ayaa markaa rabadaan soo gashay rabadaantii markay soo gashay anagoo dariiqa socono buu igu yiri maniira fool baad tahay hooyo maiskala soo heshiisid waxaa kuran hooyo waxba uma qabo waa aadanaa sidiiba u aadna hooyo waa soo salaamay waa isku dul oynay waa isla heshiinay maasha allah sidii anagoo iskula heshiinay ayaa markaas markaa isla heshiinay hooyadii aanu maasha allah gurigii maalintii joogay waa iska soo noqday
marka gurigiis ka soo noqon qof xamilaan oo dama ba dhaqaaqi kare waan iska joogay baadeen waa dhalay marka dhalay maamo hooyadii way ii timid walaashii way ii timid reerkooga dhan baa ii yimid markay gurigii iigu yimaadeen aniga markaygu hore ma socod badnayn xaafadaha ma aado sanadkii maraan labadii bilood saddexdii bilood mar waa soo salaami hataa rabo bacdeen markii sidii u dhalay markaa dhalay ayaa markaa sharcigii weydiiyey ku yiri maxamedo horta istakfurullah maahir yar uu jira marka sharciga la siiyey sharcigii ayaa markaa maahir dhalay iga raali noqo daahir muniira waxaan kulliin wuxuu dhibaato kuu geystay aa muhiim inaad ka hadashid adigoo uur le ninkan ku tumi jira muniira may uu idili jiro aniga oo sheego asla duwila dagaaltami jira soo aniga kule maya amiira ka hor dhicin hadalka way soo wadaa way khalkhalsan tahay way naxsan tahay muniira inaad haddii aad kamerada imika waa iska xiri kartaa waa hadli kartaa afkaaga ninkani muhiim ita amiir sikrojacaan bujigeeda waa akhrinaya qofka marku hor fadhiyo gabadha bod language aqneedo waxaan fiirinayaa markay hadlayso hadalkeedu maxaa su u taabanaya emotional u tahay halka emotionkama sheegayso ilmaha iyadoo uurla gabadhan amiira hal midaan kuugu daro maxkamada gabadha hadday imaato noo baari la hadli kara midna malahan ayadu unbaa hadlayso ayadaa dhamaysanayso hadhow waad adigaa fikrada aragtid weydiin kartaa ha gabadha ida baarisa waxaan fiirinaya waxaa la sheegaya saan fiiri hadalka meesha yaal waxaa weye gurigeyga kasoo tegay gurigiisii aan imid ilmaheyga dib uguma laaba muxuu ku sameeyey gabadh ninka dhamaan 19 people kiinana maxkamada hal flow garay dhammaantiinaba ha arrintu waxaa rabaa arrintu ay socotaa way u socotaa arrintee su halay aamuso maskixiin aan fiiriyo qofka haye ayaana aniga uurla ayaa isleynay oo mar walba markaa isleyna timaha waa isleynanaa ila dagaaltamaya telefoonku laakiin iga duubaya marka ooyo albaabka ku cararo uu iga duubaya markaa suuliga wuxuu yidhaha waxaa ku tirahdaa suuliga ayaa meesha lafabooga meesha lagu meedha ma aragtay ayaa hatay askartu yimaadaan waa ku dhacay dhe marka taana maalinta waa u sheegay bacdeen markaa u sheegay bacdeen waa dhalay markaa dhalay dakhtarka ku jira todoba cisho marka dakhtar ku jira todoba cisho waxaa ku yiri sharcigii aaway sharcigii magacayga marka ayaa ka yar la siiyey waxaa la siiyey maniira muraad cabdo baa la siiyey marka la siiyey maniira muraad cabdo warqadihii ayaa marka guriga imaanay marka guriga imaanay marka imaanay guriga anigoo umula ayaa wallaahi horta cunto fiican ma heli jirin waxba ma heli jirin adoo umula aniga umula cunto fiican si fiican umaa heli jirin kayga yar naaska u garanaya naaska wuxuu iga guray waa u sheegay ilaa hadda waa ku celceliya isaga naaska waxaa ku raa cunto la-aan darteed ayay naasku iga guray kayar sabab cunto la-aan sabab sababta lacagta ma lacag fiican ma haysto gurigana alaab badan ma taalo biilna weligay biil ima siin markaad biil hata kuudhaha warsoo dumarka hablaha soomaalida biil baa la siiyaa wuxuu igu oran jireen ma waxa rabta sias naagaha soomaaliya intaa biil ku siiyo mar dambe dib hal dollar kuu siinin inta isgaaxita hatay kaa go-do isdabarisid aniga ku oran jiray may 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 hatay sidaa tahay iska wado hawshaada hawshaada iska wado bacdeen bacdeen adoo umalo waxaa cuntaa weysay haa kolkol waxaa cuna waa waayey yes haa oo isaga muxuu cunaya da isagu wax yar hataa xitaa samayn ani umul baana umul ka yar ba naaska siisanaya ma fahamtay waxaa u baahanahay cunto badan baa u baahanaa inaa cuno waxaa laakiin umusha marka umushana marka la eegayo umushana inta naaska siinaysid ma ilmaha yar wuu dheer yahay maaha maaha bil maaha laba bilood maaha saddex bilood naas baa siinaysa kii yaraa ma fahamtay bugay markii aa dhalay kadib xagkaa bugay xanuunay wax igaga dhacay ma garanayo ma gaajadaa waa garan waayey alxaasil wuxuu yidhi youtubeka waa inaa ka shaqaysaa youtubeka waa inaa xooga saarnaa waa yahay baa ku yiri aniga umul ayaa cunto samayn jiray banaankana ula baxaa la duubi jiray wax walba waa la samayn jiray lacagtaa youtubeka kasoo dhacaysa waa isku buuxa xaamilaanahay noloshayda ma arag hal dollar intuu igu dhaho malaha laba bilood ayuu iga siiyey imika ugu dambays igu yiri hoo kunkaa doraba labada kun oo dollar labada boqolo labada kun ee koroon qaado
mid ayaan dhawadna ayaa labada jeer markuu isiiyana marna 7 kun baa kasoo dhacday ta anuu ka shaqaynayay 7 kun xurnoo kala qaybi isagoo tiisi lacagta uga soo dhacaysa noo kala qaybi waa kala qaybi maalinta uu lacagta badan aa nolosheeda a arkay isagoo isiiyay bacdeen waa dhalay waa dhalay wuxuu igu yiri maniiray qof aanaa tahay waa inaa alaab iibisaa waxaa kuyiri anigaba waa jeclahay inaa iibi cabaayadaha waxaas waxyaalahaas sidaas waa jeclahay wuxuu yiri adu passpor weyn baa leedahay waa dhoofi kartaa haba kuyiri waa dhoofi karaa dhexdaa xidhay anigoo jeexan ayaa intaa kursi ku fadhiista jikada dhexdiisa horta turkiga aaday turkigu ii diray $1,000 ayuu isigu yiri ku baxa tedarkiina wuxuu ku qaaday dhowr jar ayuu ku qaaday ku bax buu igu yiri markaa ku baxo intaana youtube waa kasoo duubasaa waana ku bixi kartaa waaniga kurahay okay markii sidii aa ugu baxay turkiga aaday waxaa ku maatay 7 cishaa ku maqnaa waa soo noqday alaabtii baa soo qaaday lacagta lagu iibinayo alaabta anigoo habeenya maalin saa u dul fadhiya $1 ma ka helin wuxuu igu oran jiray lacagta faransiiska ku aadid weeyaan buu igu oran jiray laakiin $1 ma ka arag weli intuu yiri lacagtaaba kasoo dhacday lacag badanna waa ka shaqayn jiray $3,000 $4,000 ka shaqayn jiray waxay ugu dhacaysay iswiishkiisa anig waayo ma ka dawaan degsaneen halkaa iswiish ma lahayn ayay ugu dhacay.